fadhiga maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland oo shir guddoomiye ee guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamed Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay in gobolada bariga iyo gobolada galbeedka Soomaaliland ay u direeyeen guddi ka koomaystay 20 xubnood iyo sidoo kale laba xukumeed. Guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay in guddidani ay xogagaal u soo noqonayaan isla markaasna soo darsayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolada bariga iyo gobolada galbeedka Soomaaliland. Ayaa ugu dambi dhaafo aadaha quraanka sheekh intii tagtay baa ilaahay ducadooda inoo aqbalay ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen intii roobdoonta inoo akhriday laba aqbaliyo waa kii shalay daayay ilaahay wanaag iyo khayr baynu ka filayna inuu ilaahay abaabta inaga jabiyana waa xadfuwa waa ka baryeen ilaa abaarta naga jabi abaar kalena maahe biyaha yar ilaahu noosh roob ilaahu noosh waa yahay maanta waxaynu diraynaa labadii waftiye bari iyo galbeed u kala kabacay waynu diraynaa waxaan jeclahay in xogeyntu sheegto magacyadooda yeedhiso sidoo kalena waxaa halkaasi ka akhriyay xildhibaanada ku jira guddigaasi xogeeyaha guud ee golaha guurtida Soomaaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi liiska magacyada guddiyada waxay doonaa kormeerka xog goolnoqoshada xaaladda oo aynu ku xusnay qodobkeenii ajandaha kalfadhiga 86aad shirgudoonkuna soo jeediyey in guddi loo saaro labada dhinacba labada bariya galbeedba kuwaasoo xogogaalnoqosho ku soo celiya xaaladda dalka ee arrimaha bulshada ee arrimaha dhaqandhaqaale iyo nabadgelyadaba guddiyada magacyadoodu waxay noqon doonaan mudanayaasha oo dhan marka isugu soo jeediyo liiskooda Siciid Cabdillaahi Yasir محمد شرف فارح عيديد عبد محمد احمد نور وعلي ادم سعيد حسين الروسي عبد الحكيم عمر فارح محمد ولي ورصم علي تمد سعيد محمد عبد الرحمن غودا محمد علي محمد الروسي محمد محمود ديريه موسى ابراهيم عمر تعير ابو عثمان محمود حسن عمر احمد أحمد داير محمود جردي موسى حاج عبد الدعاري ديني عبد الله الهندي محمد شيخ عبد الرحمن سعيد محمد عثمان عبد العزيز محمد قاحلود أحمد علي آدم غليلي صليبان قرسين أحمد يوسف شيخ أحمد نور محمد نور زقال حرص عيسى تشاع حسين بدر حوش عبد الرشيد محمد سعيد أحمد عبد الشيدي يلا وحبنا وضعفه خيمة لبدا وفتيه بريا قلبي أخرى بحيطه رجي نال يلي مركي نهاد انت نكرا كرا تقنو هل كاك فارس فود بحيسا يا غيتو دو هالكا ايه كسو عريان waa gidigeenba waa hawl shaqo weyn waa iyaga una gidigeenba waa hawl shaqo weyn inteerna kalena dee hadba way soo imaneen siday dhacaadadu ahaan jirtay tagi doonaa sabtida unbaynu halka ku kulmaynaa inteerna soo arkay suhaib shafeec maxamed star tv hargeysa